Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarig ka jiray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Awdhigle ee gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Awdhigle iyo taliyaha ciidanka xoogga degmada ayaa sheegay inay farxad u tahay xarig jarka mashruucani. Aniga iyo maamulkayga iyo shacabka degmada Awdhigleba waa farxad noo ah maanta mashaariicda inta laga hirgeliyey maamulkii oo u dhabar adeegay in mashaariicdan horumarineed degmada Awdhigle laga fuliyo. Waa ku mahadsan yahay degmada Awdhigle. Waxay xarun u ahayd muddo dheer run ahaantii nimankii cadowga halkan iyada laga xoreeyey, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku sugnaa run ahaantii dhibaato iyo hagardaamo badan ku hayay. Annagoo taas iyada ka dhiidhinayna ayaa run ahaantii ay qasab noqotay in adeegyadii bulshada ee shacabka ku nool degmada Awdhigle ay u baahnaayeen dib loo hirgeliyo. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay soo kordhin doonaan ciidamada booliska degmada bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada. Dada la rabay ma aha magaarsin. Waxaan ballan qaadaynaa maalmaha ama asbuucyadan gudahooda ciidan booliis ah lagu diirsan inaan keenno. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool reer Awdhigle. Waxaa loo dhisay runtii ciidamadu inay amniga shacabka ay ku sugaan, adeeg gaar ah ayay qabtaan booliiska oo runtii oo ka duwan kan xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ah in dacwadaha bulshada dhexdeeda ah meel ay geystaan ay helaan. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.